بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتو عندا وضيال كسر دواذا ورركي وقدم بي سومالي عالم كوات كلا سعطان حلاشة ورركة وضبضا عن دين هنانا وحاكم ده ميت كم ده مدحضة سومالي ولغه لي كورونا فيروس يرز الزارة قير أو سيقير له وقه اللي أرنتاسي ورركي وقدم بي عابوغا ندوكا كلا قودومي سامين تيسا سومالي ايان حقين كغهنا ورركينا يعني الكوسوك بندونا الشباب oo fadwo ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo arrimaha federaalka maxaa ka runa hadin caafinta farmaajo iyo qeyra ee dadka ku sarcaadiya war xadeena oo laga cafiyo Soomaaliya ma jirto xog rasmi ah ayaan in kaga hayna dawladda qadar oo soo dhaweysay hanaanka deen caafinta Soomaaliya iyo xeerarka dhameystirka sharciiga doorashooyinka qaranka oo laga shiray qodobadaasi kuwa kale ayaan idin hayna ee u diyaar garowba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan marka la kulan waan daawadayaal fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawade ku soo biir asxaabteena oo subscribe the channel kan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waxaan ku hormarayaa Nuur Cadde ayaa la xanuunsanaya caabuqa coronavirus iyadoo arintaas uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ra'iisul wasaar Qeyre ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal kooban oo ugu duceynayo Nuur Cadde isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu la hadlay ay u xaqiijeen xanuunkiisa waxaan Alle ka baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsanaya London waxaan qadka taleefanka kula hadlay qoyskiisa aniga oo gaarsiiyay in dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay garab taagan yihiin ayuu qoraalkiisa ku yiri ra'iisul wasaaraha Qeyre dhinaca kale warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Nuur Cadde uu ku dhacay xanuunka coronavirus oo ku fiday dalka oo uu ku nool yahay ee UK iyo guud ahaan caalamka Nuur Cadde iyo wiilka uu dhalay oo Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London Nuur Cadde oo 83 sano jira ayaa sanadihii 2007-2009 ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meelgaarka dawladdii uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed UK ayaa ka mid ah dalalka oo sida aadka u saameeyay cudurka coronavirus waxaana xusid mudan in Soomaali badan oo ku nool dalalka caalamka uu ku dhacay haba ugu badnaadeen Soomaalida ku nool dalka Sweden oo noqday dalka ugu badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodaan cudurka loo bixiyay COVID-19 waxaan aadinaa dhinaca iyo wararka Al-Shabaab Al-Shabaab waxa ay soo saartay fadwo waxana ay ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo arrimaha federalismka degalyanada Al-Shabaab oo ka taliya deegaanka ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa fadwo ka soo saaray arrimaha doorashooyinka heer federaal oo qorsheysan in Soomaaliya laga qabto bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Bayaan fadwo ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay xaaraan tahay doorashada la doonayo in dalka laga qabto sanadka 2021-ka. Isla markaana waxa Al-Shabaab ay ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ka qayb qaadata arrimaha doorashadaas. Al-Shabaab ayaa sidoo kale fadwootay in laga hortago hirgelinta nidaamka federalismka dalka Soomaaliya, kaas oo ay ku sheegeen mid dalka Soomaaliya loogu gacangelinayo Kenya iyo Ethiopia, una horseedayo colaad sokeey iyo kala qoob dhuleed. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab oo ka koobnaa 14 qodob ayaa dhinaca kale lagu fadwooday in la laayo muhaajiriinta u dhashay waddanka Ethiopia ee ku soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab ay amartay in meeshii lagu arkay lagu dilo tahriibiyaasha u dhashay Ethiopia. Bayaanka oo ay soo saareen 4 sheekh oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ku qoran yahay luqadda Carabiga, waxna lagu baahiyay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Arrimihii diin cafinta ayaan markaan falanqeynaynaa wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kula wadaagay shacabka Soomaaliyeed xog ku saabsan barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo uu ka mid ahaa dadkii soo bilaabay. Qoraalka wasiirka hore ayaa u qornaa sida tan. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna dowladda federaalka ugu hambalyeynayaa guusha laga gaaray barnaamijka deen cafinta amaahda lagu leeyahay Soomaaliya. Waa guul ballaaran oo u soo hoyatay dalka iyo dadka. Waxaan bogaadin mudan intii ka soo shaqeysay. Waxaan sabiye kama dhibcaan ah in barnaamijkaas loo fahmo sida uu yahay geeddi-socodka uu soo maray iyo yoolka uu tiigsanayo maadaama aan ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd wadaxaajoodkii ugu horreeyay ee deen cafiska sanadkii 2015-kii waxaan jeclaystay inaan xogtaan ummadda la wadaago. 1.
Somalia waxa lagu lahaa lacag kor u dhaafaysa 5.2 bilyan oo dollar oo dollarka Mareykanka ah, waxaana ku lahaa 28 dal iyo bangiyo caalami ah. In ka badan kala bar lacagtaas waa dulsaarka amaahda interest of principal. Labo, marka laga soo tago bangiyada lacagtaas nagu leh oo kala ah World Bank, IMF, AFDB iyo ISDB, waxaa jira 22 dal oo lacagtaas badankeed aan ugu amaahanay agab isugu jira hub iyo saanad kale iyo lacag caddaan ah. Dalalkaas waxay ku midaysan yihiin naadiga Paris Club. Saddex, sanadkii 2015 ayay IMF iyo World Bank go'aansadeen in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha barnaamijka dalalka diintul ragaadisay ee misana saboolka ah Highly Indebted Poor Countries ama HIBC. Barnaamijkaas waxa uu dhexaad u ah barnaamijka korjoogteynta dhaqaalaha Staff Monitoring Program, kaasoo imtixaan aad u adag oo loo maro dhabbaha cafinta amaahda ah. Afar, tan iyo 2016 Soomaaliya waxay 4 goor ku baastay imtixaankaas, waana sababta keentay in ugu dambeyn shalay la gaaro yoolka dhexdhexaadka loo yaqaano decision point, oo ah meesha ay IMF iyo World Bank ku qaataan qaraarka ah inay naga cafiyaan dulsaarka amaahda. Soomaaliya waa dalkii 37 ee gaaray yoolkaas. Shan, balse imtixaanka ka sokow qaraarka IMF iyo World Bank waxaa fududeeyay deyn ku meel gaarka ah bridge loan oo ay nasiyeen dhowr dal oo ay ugu horeeyaan Norway, UK. Deyntaas waxaa lagu bixiyay dulsaarka amaahda. Lix, amaahda soo hartay waxaa go'aankeeda gaari doona dalalka ku buhoobay naadiga Paris Club, waxayna sida lagu wado ogolaan doonaan inay Soomaaliya ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin, waase haddii Soomaaliya ay ku baasto imtixaano hor leh kana adag kuwii hore. Todobo, muddada uu imtixaankaas soconayo waa ugu yaraan 3 sano, waxayse qaadan kartaa in ka badan 10 sano haddii lagu baaso imtixaankaas. Soomaaliya waxay gaaraysaa yoolka ugu muhiimsan ee barnaamijka, oo ah midka loo yaqaano completion point ama barta dhammaystirka. Sideed, marka ay dalalkaas cafiyaan deyntooda oo dhan, weli waxaa Soomaaliya ku haraya 5.7 billion oo la rabo markaasi inaan annagu iska bixino. Sagaal, dalal badan oo ay Mosambik iyo Sri Lanka ugu horeeyaan ayaa markii laga cafiyay amaahda kadib waxay ku qarqameen amaah hor leh oo inteeda badan ka qaateen Jayna. Dhabbahaas waxaa iminka ku socda Kenya iyo Ethiopia. Amaahda laga qaato Jayna ma soo marto bangiyada caalamiga, waana mid ay shuruuddeeda sahlan tahay. Toban, Jayna waxay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la wareegtay dekedda ugu weyn Sri Lanka iyo eraboorka caasimadda Mosambik, kadib markii dalalkaas ay iska bixin waayeen amaahda bilaa xuduud ah ee Jayna. Haddaba, maxaan ka baran karnaa casharkaas? Haddii nalaga cafiyo deynta oo dhan, in aanan mar kale lagu degdegin deyn cusub oo culays ku noqon doonta jiilka dambe, isla markaana dhantaali doonta horumarka dalka. Isla wararkaasi haddii aan sii gudagalno, dowladda Qatar waxaa isoo dhaweysay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay go'aanka deyn cafinta ee Soomaaliya, waxayna bogaadisay hanaanka maaliyadda ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ay hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ku gaareen deynta waa deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay sheegtay inuu go'aankaasi yahay tallaabo muhiim ah tubtii iyo ay Soomaaliya ku gaari karto deganaansho iyo barwaaqo. Qoraalka ka soo baxay dowladda Qatar waxaa loogu hambalyeeyay dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed guusha ay ka gaareen ama ku gaareen dadaalkooda xooggan. Dowladda Qatar waxay kaloo sheegtay inay taageero ka geysteen ama ka geystaan dadaallada horumarinta Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay, isla markaana ay maal geliyeen mashaariicda horumarka iyo kaabayaasha aasaasiga iyo abuurista hay'adaha shaqo abuurka, deganaanshaha iyo sidoo kale horumarinta mustaqbalka. Hadalka qoraalka ee lagu soo daabacay Twitter-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Qatar waxaa kaloo lagu xusay in go'aanka taariikhiga ah ee deyn cafinta Soomaaliya inay bilow u tahay waaga cusub ee Soomaaliya, isla markaana dowladda Qatar ay sii wadi doonto inay isgarab taagaan dadka Soomaaliyeed ee ka wada shaqeynaya mustaqbalka ifaya ee dalkooda. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha taageera maaliyadda ama taageerada maaliyadeed la garab taagan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya kana qayb qaata howlaha soo celinta nabadda, deganaanshaha iyo horumarka. Sanadkii lasoo dhaafay, amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waxa uu si toos ah miisaaniyadda dowladda federaalka ugu taageeray lacag dhan 7.3 milyan ee riyaalka dalka Qatar ah, kadib markii uu madaxweyne farmaajo kula kulmay caasimadda dalkaasi ee Dooxa bishii Febraayo.
تضبي اللباتن كيدي سند كي اللبادة كون إيه سغالي طبان كي دولاد دا قدر وحالا شيغا إن إيه جلانك الحوغن كل هاي دورة شدي مدحت نمادة إيه ومدحوين فرماتيو كو قوليستي بشي فبراي سديد دي سند كي اللبادة كون تضبي طبان كي مقدشانا حيرار كرنا ميسيركا شرعيق دورشوين كا قران كا ايا لوغا شري ودiga wada jirka kumeelgaarka ah ee soo diyaarinaya xeerarka dhameystirka sharciiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta gudoomiyaha gudoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka kulanka waxa shir gudoominayay gudoomiyaha gudiga wada jirka kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta xeerarka dhameystirka sharciiga doorashooyinka qaranka Ibrahim Isaaq Yiro kulanka uu gudigu la yeeshay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ahaa la tashiyay isxugureysi ku aadan أفر تحير إيه قد لو سو حيل ساري إنه كسو شقيان إيه كلا حير كدب نمي حير كدب مينت كراستا حير كحقيجين تقون دادا أوينكا حير كدور رشادا حبنها لبادا أقل إيه كسو جيدا قبلادا وقوي سومالي لان حير كحقوق دا متلاد دا قبل كبنادر ودومياها قد ديغا مدا حبنان إيه دور رشوين كقارنكا حليمي إسماعيل إبراهيم حليمي يري أيا قد ديغا أصو بندكتاي تلابوينكو دكو آدان حيرالك مهيم كوا لمي سيرك الشرعيغا دور رشوين كقارنكا ودوميها قدقة وذجيرك كوميلقارك أه إيه صود يارين تحيرارك لما يستيرك الشرعيق الدورشوين كقارنك إبراهيم إسحاق يرو أيا أغوم هذ عليا قدوميها قدقة مضح بنان إيه دورشوين كقارنك حليمي إبراهيم إسماعيل حليمي يري لاتشيادة إيه تلوي واتلوين كو ذا مهيمك أه إيه لحريرة حيرارك لما يستيرك إيه شرعيق الدورشوين كقارنك كولان كان أمانت قدقة الله يشي قدقة مضح بنان إيه دورشوين كقارنك أيا قيب كان نقونا يو كلما وقدقة الله يلان يو qaybaha kala duwan ee uu qusayo xeerarka dhameystirka u ah sharciiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal wadaana daawad al saaxib yeel intaas ayaan ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka warkankiisii xiga intaan ku kulmi doono dhamaanteen waxaanu kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.